madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane abdicasiis xasan maxamed lafta green ayaa aalada fogaanaraga uga qayb galay madasha iskaashiga soomaaliya iyo beesha caalamka oo maanta ka qabsoontay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka madaxda dowlad goboleedyada wakiilada beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha soomaaliya ajendaha aan kaga qoranahay shirka oo ah security-ga iyo cadaaladda iyo siyaasadda intaba arrimaha amniga muddadii 2 sano ee aan koonfur galbeed joognay aan joogay aniga shakhsiyan waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay wax badan oo muhiim ahaa inay qabsoomaan la rabayna ma suurtagelin oo ma qabsoomin waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraaho inay qabsoomaan saa la socotaan koonfur galbeed waxay ka kooban tahay 3 gobol iyo 18 degmo oo aad u waaweyn 4 degmo oo ka mid ah oo waxay gacanta ugu jirtaa dowlad goboleedka koonfur galbeed 4 degmo oo ka mid ahna waxaa haysto argagixisada caalamiga ah ee shabaab waxaana muddadaas waqtiga aan imaaday 5 degmay ahayd waxay gacantooda ku jirtay laakiin 1 degmo oo ka mid ah degmada oo dheegla ah dib iyo howlgalladii la wadayay gacanta ugu soo noqotay dowladda 4 degmo oo shabaab gacantiisa ku jirana 2 degmo oo gobolka Bakool ah degmada Tiyeglow iyo degmada Rabdhuure iyo 2 degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ah Sablaale iyo Kunturwaari ayagana dhaqdhaqaaqyo iyo shaqooyin fiican ayaa ka socdo intaas warbixinta guud markaan kaga gudbo waxyaalaha muhiimka noo ahaa waxay ahaayeen furitaanka jidka isku xiro jidadka isku xiro koonfur galbeed goboladeeda iyo degmooyinkeeda oo ugu muhiimsanaa jidka xamar iyo baydhabo isku xiro MCR-ka heshiiskii qodob shirarkii kan ka horreeyey ilaa iyo kuwii annaga naga horreeyey oo Brussels heshiiska lagu soo galay ahaa oo weli aanan qabsoomin oonan ka rajo dhiginoon rajaynayna inuu qabsoomi doono ayaa waxyaalaha muhiimka ah oo noo qabsoomin ka mid ah waxaa noo qabsoomay degmooyinkaas 14 degmo oo gacanta ku jiro waxay si nabadgelyo ah ugu nool yihiin shacabka ku nool ayadoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed degmooyinkaasi eeriyadeedaba waxaa si nabada loogu wada nool yahay oo shacabkana ugu nool yihiin ayna u helaan adeegyadoodii bulshada ayaga oo wixii ay xaq u lahaayeen oo dhan u aado waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegyadii bulshada kale oo dhan ka helo waxaa marka aan u baahanahay markii intaas laga tago in la isu furo gobollada iyo degmooyinka baydhabo iyo xamar afgooye iyo baraawe baydhabo iyo Bakool degmooyinka dhan isu socodkooda in la isku furo oo ay shaqeeyaan insha allahu sidii heshiiska uu ahaa oo ay ka wada qayb qaataan hay-adaha amniga naga kaalmeeya oo ugu horeeyaan AMISOM iyo dowladaha caalamiga ah oo kale oo nala shaqeeya waxaan rabaa marka inaan si gooni ah aan inta uga mahadceliyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowladaha sida qaaska ah noola nagala shaqeeya security-ga oo ay ka mid tahay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska oo ciidamada qaybta 6-aad tababarada iyo qalabaynta iyo aad noo garab istaagsan oo aad noogala shaqeeyo sidaasoo kale ciidamada danab oo ayagana dowladda Mareykanka ayadana ay gacan weyn ay siiso AMISOM waxaan kaloo sidaasoo kale u mahadcelinaynaa AMISOM Police oo 107 ah oo na soo gaaray oo loogu talagalay inay arrimaha doorashooyinka amniga magaalada Baydhabo ay nagala shaqeeyaan shirkan oo ah mid sanadla ayaa mar waliba waxaa looga hadlaa arrimaha hortabinta u leh dalka Soomaaliya
BC شركه تلسون waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogto ugu bushaareeyneysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC. Thank you.